السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta casharkeenu wuxuu ku saabsanayaa MS Office-ka. MS Office-ka qayb ka mid ah oo la dhaho Excel. Excelka markaan wax ka baranaynaa qaybihiis ayaan ka baranaynaa. qaybtaas oo la dhaho Create List. Create List waxa waaye hadda hadaad tusaale ku tuso halkan hadda ku qoro meeshan koobaanta meeshan bannaan kolomka bannaan meeshan boxka xirka hadda ku qoro Sunday oo ah axad hadda ku qoro Sunday hadda ku qoro meesha xariijinta markay afar camal noqoto aan saa usoo jiido waxaa step by step isku xigaya isbuucii oo dhan ba isku xigaya sida fiiri tusaale ahaan Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Isbuuci ahaan asbuuc wuxuu iskugu xigaa si step step ah oo mataqaana isku daba xiga. Marka sidaas oo kale ayaa waxaa rabaa inaan ugu dhigto sida Soomaaliga ahaan ama Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca saas oo kale rabaa inaan ugu soo safgaraysto sida loogu soo safgaraysto ama sida loogu safgaraysto Excelka. Hadda example kale haddaan ku tuso January haddaad ku dhufto aan meesha mataqaana marka afar gees camal noqoto aan saa usoo jiido bilihiyada caadi isku xiga arkaya January, February, March, April, May, June iyagoo si step by step isku xigaya leh. Marka create listiga ayaa ku abuuray create listiga si loo abuuray ayaa ku tusaaya mataqaana laguna safgaraysto Excelkaaga mataqaana. Marka create list waxaad tagaysaa marka ugu horeysa meeshan afar geeska camal meesha afar geeska waxaa magaca lahaa office button ayaa lahaa office button baa ku dhufanaysaa marka office button saa ugu dhufato waxaad tagaysaa Excel option marka soo korto inta horta tusaalaha kusoo horta maxaa Excel option baad tagaysaa Excel option markaad ku dhufato waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay edit custom list markaad tagto ayaa halkan markaad tagaysaa waxaad tagaysaa list interest ayaa tagaysaa list interest aad tagaysaa oo ku qoraysaa marka inta list interest aad tagay waxaa kusoo dhufanaysaa meesha ku qoran tahay add baa ku dhufanaysaa add markaa ku dhufato waxaa ku qoraysaa maalmihii Soomaaliga ahaa magacyadoodii oo kale Sabti kolba carabi waaye laakiin Sabti, Axad, enter baa leedahay Isniin, enter baa leedahay Talaada, enter baa leedahay Arbaca, enter ayaa leedahay Khamiis, Jimce enter ayaa leedahay marka toddobadii asbuuc oo Soomaali ahaan saan ugu naqaano Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, Jimce ayaa rabaa inaan ku safgaraysto oo marka hadhow step by step igu soo baxo mataqaana markaasaa rabaa inaan ku safgaraysto markaas waxaa leedahay okay baa leedahay okay haddaad dhahdo hadhow xaggan sii taabanaysa halkan okay ayaa leedahay marka hadda halkaa ku dhufto ku qoro Sabti haddaa ku qoro oo halkan dhaho meesha bannaan tago markaa ku dhufto meesha afar gees camal markay noqoto saa usoo jiido wuxuu soo qorayaa Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, Jimce buu soo qorayaa hadda Sabti uu sii bilaabay laakiin ilaa inta Jimce laakiin haddaan ku safgaraysnayn saa ima soo qoran wuxuu soo qori lahaa Sabti si koob soo qori lahaa tusaale hadda ku tuso hadda marka iguma safgaraysnayn hadda ku safgaraystay hadda waa ka dhigi karaynayaa waxaa leedahay edit custom baa leedahay Sabti Axad meesha ku qoran baad tagaysaa delete baa leedahay markaad dhahdo okay baa leedahay waa iska saaray marka hadda ku qoro tusaale hadda ku qoro Sabti hadda ku qoro oo meesha markay afar gees camal noqoto aan saa usoo jiido wuxuu soo saarayaa Sabti si copy paste oo kale wixii uu sameynaya si mataqaana copy uu soo saarayaa Sabti laakiin hadda hore ku safgaraystay laakiin hadda iska dhigay inta ku safgaraystay marka waxa sida loogu safgareeyo waaye oo mataqaana Excelka marka waxa leedahay sida loogu safgareeyo hadda waa ku tusan labada ku celinayaa halkaas aad tagaysaa office button-ka markaad tagto waa ku dhufanaysaa office button markaa ku dhufato Excel option baad taabanaysaa Excel option markaa ku sii dhufato edit custom list ayaa lahaa marka casharkeena qaadanayna waa edit custom list ayaa ku dhufanaysaa markaa ku sii dhufato add ayaa leedahay marka add dhahdo waa ku qoraysaa marka waxaad rabtay Sabti, Axad, enter Isniin, enter Talaado, enter Arbaco, enter Khamiis, enter Jimce,
enter marka inta dhamayso asbuuci toddoba ka koobnaa toddobada marka dhamayso waa sabti axad isniin talaado arbaca khamiis jimc marka dhahdo waxa ku dhufanaysaa okay aad ba leedahay aad kugu dira marka aad dhahdo halkaas kugu biirayaan meeshan ku qortay custom list ku qoranta new list ku qoranta hore waxa ugu jiray maalmaha oo Ingiriis ah Monday Tuesday oo lagu soo gareeyay by default ahaan bilihii baa ku xiga January marka hadda waxaan ku darsaday maalmihii oo ahaa oo Soomaali ahaan sabti axad isniin talaado arbaco khamiis jimc ayaa ku darsaday markaas waxaa leedahay okay ayaa leeyahay ku darsaday dan waxaa leedahay misna okay hadeer hadaa ku qor hadeer waa ujeeday markaa sabti ku qoray sabti ayuu soo saaray marka hadda waa ku save gareystay mar labaad marka hadda waxaa leeyahay sabti hadaa sabti ku qoro oo meesha marka afirgees camal noqoto saa usoo jiido sabti soo saari ma wuxuu soo saarayaa sabti axad isniin talaado arbaca khamiis jimc ayuu soo saarayaa oo iskugu xiga tusaale ahaan waxaa kaloo ku save gareysan kartaa haddii aad ma leedahay magacba ku save gareysan kartaa control new mid cusub baa furanaya tusaale ahaan waxaan ku save gareysan karaa haddii meeradaha hadda kol badan waa ismaan hadaa tusaale labaad soo qaato waxaan ku save gareysanayaa magacyo oo kale office button markaa ku dhufato waxaad tagaysaa excel option markaa ku dhufato edit custom list ayaa la tagaysaa edit custom list markaa dhahdo add ayaa leedahay hadda waxaa ku save garanaya magacyo dad camal caadiya magacyo m ka wada bilowda ama any name hadda ku dhufto axmed oo kale axmed enter saciid enter mohammed enter Abdalle enter hadaad magacyada adeer kuma save hadaad magacyada ku qori lahaa aan saan dhihi lahaa wuxuu saari lahaa new buu saari lahaa magacii wuxuu saari lahaa copy laakiin hadda ku save gareysto inta magac Axmed ka bilowda Axmed Saciid Mohammed Abdullah step by step buu saari dhaho add halkan igu soo beeraya waa kan Axmed Saciid Mohammed Abdullah oo kale mataqaana markaas add dhahdo halkan xaleedahay okay leedahay then okay ayaa leedahay marka ku soo baxdo excel option baasha magaceeda waxa la yiraahdaa excel option okay ayaa leedahay waxa ku qorayaa Axmed oo kale ku qorayaa Axmed meesha baasha tagaysa marka afirgeesta camal noqoto istilaabta ah saas oo soo jiidaysaa aka isku xiga Axmed Saciid Mohammed Abdullah Axmed ku soconaya hadda fiir hada ku qor halkan hada ku qoro Aasho oo kale Aasho hata ku qor magaca gabdheed aan saa usoo jiido caasha ayuu soo qoraya caasho oo mataqaana copy u soconaya laakiin hadaa ku save gareeyo magac dumar caasho muna maxamdi asma hadaa magaca ku save gareeyo magacii dumarka buu soo qabanaya hadaa mar labaad intuu saddexaad intuu soo control n ayaa leedahay new page ayaa furtay waxaa leedahay office button ka tagaysa office button markaad tagto excel option baa leedahay excel option markaad dhahdo edit custom list ayaa leedahay add ayaa leedahay waxaan ku qorayaa adeer oo kale tusaale ahaan muno ayaa leedahay enter Asha enter Suhaybo Asma marka add baa leedahay marka add dhahdo afartii waa kuwa magaciyihii wuu soo fikiray wuxuu qoray muno Asha Suhaybo Asma marka okay ayaa leedahay markaas misna waxa leedahay excel option ayaa leedahay okay ayaa leedahay hadeerta magacii ku qoro hada ku qoro Aasha hada ku qoro halka taagto saa soo jiido magacii gabdhaha buu soo taxaya Aasha Suhaybo Asma marka cashka maanta taas inuu saabsanaanaya sida loo sameeyo muxuu ahaa excel option baa leedahay saas sida mataqaana edit custom list sida loo sameeyo excelka wax loogu darsado magacyada isku xiga intaas way cashka maanta inuu saabsanaanaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh